بركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. حاجي علي مهدي محمد مدحويني هوري الله ونحريستو وغيري لغوضنا حين نقطي يريدنا واحق وحوها مواطن صوماليات ودل كيسي إداد كيسي دين كيسي جعل وأقول تعسيني إنها أنا وقال الله يا مقع قناة بذي مقع ومدى صوماليات بودهان وعن الله يهي مدحويني الله ونحريستو إن شاء الله تعالى كل جينا ماشي نوصلنا هاي أنكو سي تلاقلنا هنا جيت كونا أكثر مرنا وحيا بيها أنكو كسايا وحاكم إذا هنا وسنين تي خميس تسوم يجري أنكو كسايا بدنا على كل ما الله ونحرسته خير الله كسيا وهي أسمي حمانه أسمينا الله كترترو أنا كان أنكو تسالق هذا إن شاء الله تعالى أهل هذا وأو تعسينا يا أو كبيري وذي عرورتي سيئو يا قنابلي سوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا حين هنا الصومالية الله نحرسته. أفك الصوم منصب لهم مدحنا شهر مدحنا شهر يكمل ديهم. لما نضو فدان خا. مدك الصوم هانت منه وحلان هاي يدك ما قام صبر إما صادق الله كسي. كتاب كيسين بيدك الله كسي. وحو مدك الصومالية كو هاي waxuu odanimada ku ahay waxuu wax qabadkiisa ahay qof waliba oo wax garada waa yaqiinay anaga beriga aan u duceynaa nagu waajiba sida arrinka loo tilmaamay hawshaas agaasinkeeda iyo horka cudeera ugaas maxamuud cali ugaasan haddii ilaahay ma wakiilanay asagaa haddii ilaahay ma duubka imaamka ku xigaa asagaa haddii alla eedma caloosha abgaala amba caloosha madullooda asagaasaan ku taxanahay ummadda soomaaliyeed guud ahaan waxaan ina sabar iyo masaadaq allah naga siiyo haddii aan leen taladuna sidaasi ahaaheysa wixii go'aan iyo wada jirna dhammaan waa wada joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anba walaalkayna allah u naxariisto meel qabowna allah marsiiyo wax badanow dadka iyo dalka u soo qabta haddii alla yidhaahdo ilaahayna haddii alla yidhaahdo waa ogyahay anakuna ugu duceyhaynaah allah aqbalo jannada allah ka waraabsho anakana gadaashiisa allahan ma fidnayo ilaahay idinkiisa wax wal wax kasta hau soo maray dhibaato soo maray isagaa haddau taga arki doonay kitaabkiisa dhinaca midigta allah ka siiyo anakuna dad muslim ho sii midaanihe dacdayna loo aqbalo umadoon qofu meelay ku jiri jarta laakiin hadda beriga waa lagu midaysan yahay waana la midoobi doonaa beriga ka bacdi mudulood waa mid taladan ugaaskaan u dhiibanay xaaji cali ha la iska caafiyo anugu anaa ku bilaabay xalaan ku bilaabay welina waa wadaa cafiya masaabax waaye cabdi imaano adeega usoo farheer cali imaano o dhan waa cafiyeena uu yidhi iyadana halaasna iga guddooma ma garata cid kastoo coloosha waxugu jirta beriga waxaad yeelaysiin nin naftila waa mawda waxaad yeelaysa walaalkayna cafi waaye ilahay idinkasta ilahay anakana gadaashiisa alla nama fidnayo qaraabadana allaha dhowru wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anaa cali mahdi maxamed saaxiib oo ahaa nabadoon oo ahaa hogaamiye oo ahaa ummaddan wax weyn iyo macno badan oo ugu fadhiyey waxaan aniga aad iyo aad u xasuustaa sidii uu nabadda u danaynayay iyadoo colaad ay jirto dagaallo xun dalka ka socdaan waa ognahay inteenni joogtay inuu wufuud u kala diray soomaaliya qaybaheeda kala duwan si dadkii soomaaliyeed dib laysugu soo celiyo kabacdina waa ogtihiin haddana gogoshi weyneed oo dib heshiisiinta ahayd oo odaga ka ahaa ee kumanaan soomaaliya isugu yimaadeen oo lagu heshiiyey intii ka dambaysana intaasuu u taagnaa nin dhiiran oo xalku meesha uu jira mar walba ka hadla oo aan ka gabanin ayuu ahaa markaa samri imaan allah naga wada siiyo asigana muxuu ahaa qabrigiisa allah u waasiciyo jannadii firdowsa allah ka waraabiyo gadaashiis ilaahay nama fidnaayo samri imaan allah naga wada siiyo walaalkeen ilaahay idankiis berina muxuu ahaa duugtiisa waa u wada joognaa haddii alla yihaah dalka iyo qaraabada iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana tacsidaasaan la wadaagaynaa iyo muxuu ahaa samarsiintaas haddii alla yihaah waa ka mahad celinaa mar kale muxuu ahaa sida loo soo xaadiray mas-uuliyiinta madaxda iyo sida maxaan ku yidhahdaa loo abaabulay bilowgiiba muxuu ahaa iyadoo la murugaysan yahay ee qabanqaabada tacsida haddii alla yihaahdo aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
ilaahay raajicun maasha maanta waxaan isugu nimiday geeridii ku timid madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday xalayto shalgal maqribadii magaalada nairobi waxaan leenahay dhammaanteen qoyskiisa iyo ehelkiisii iyo saaxiibadiisii iyo qaraabada dhammaantood samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo annagoo dhan buu naga tegey cali mahdi wuxuu ahaa nin weyn oo muhiim ah oo waddankan wax badan ka soo shaqeeyey waxaan isleenahay wax badan buu soo taray oo wax badan buu ku mujtamaca soomaaliyeed qayb ka soo qaatay horumarkiisa iyo nabadayntiisa marka waa nin muhiim ah oo naga dhintayba ahaa waxaan rajaynaynaa inaanu maamuuskii uu lahaa iyo mudnaantii uu lahaa aan siino bulsho weynta soomaaliyeed gaar ahaan communitygii oo communitygiisii uu ka baxay oo halkan jooga marka mar labaad waxaan u tacsiyaynaynaa qoyskii iyo heladii iyo saaxiibadii iyo soomaali weyn dhammaanteedba waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen ilaahay naga siiyo isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay dembigiisa dhaafo jannatu firdowsa geeyo dembigiisa dhaafo kitaabkiisa gacanta midigta ilaahay ka siiyo muhiimaddii uu lahaana insha allaahu odayaashii mar haddii xilkii la wareegeen ugaaskii mas-uuliyaddii iyo maamuuskii si loo maaragtay loo meel marin lahaa iyadana maaragtay runtii waa farxad weyn oo waxaan leenahay odayaashii oo dhan oo maanta isugu yimid halkan in odaga maamuuskiisii loo diyaar garoobay marka waxaan leenahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abdullahi wasalla calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaa wasalam ilaah kadib waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha madaxda qaranka ee halkan isugu wada timid iyo dhammaan qaybaha bulshada waxaan halkan ku dhisan doonaa insha allahu guddigii arrinta horkici lahaa ilaahay heer soomaali gaari lahaa laakiin halkaana guddigihii guddiga ayaan samayn doonaa insha allah